kulanti habboon daawadayaal halkaan waxa xarunta wararka telefishinka Star ee magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxa la soo gaaray xilligan idii soo baahay jirnay wararkii naga soo gaaray gayiga Soomaaliya dagtii caalamka intiis ta kale hadduu rabbi raali ka noqdo warka waxa idii soo codsii doona aniga Maxamed Tawan Ciilo Maxamed Aad qodobada ugu doorka roon warkeenana waxa kamida Raiisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa ka qayb galay shirka caalamiga ee qaxootiga ee ka furmay Geneva madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Diixi Cabdi ayaa waxa uu la wareegay buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumadda gaadiidka ka shaqeeya deegaanada Soomaaliland maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa meel fagaaraha ku gubtay tiradii ugu badnaa ee qamri ee lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa TV-ga Star ayaa waxa uu warbixin idin ka diyaariyay waddada xaafadda Sinaay oo muddo in badan burbur uu ku yimid xisbiga mucaaradka Yucud ayaa waxa uu raaligelin buuxda ka bixiyey hadal maalintii shalay ahaa ka soo yeeray guddoomiyaha xisbigaasi garyaqaan Cabdinaasir oo ka mid a garyaqaanada Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay sharciga Soomaaliland iyo in la kala diro guddiga komishinka doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland laba urur oo ka mid a ururada u dhaqdhaqaaqa saxufiyiinta caalamka ayaa waxa ay sheegeen in sanadkan sii dhammaanaya ee 2019 waa sanadkii ugu badnaa ee wariyaal lagu dila caalamka akhbaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan saaxiibyaal aqalka kongareska maraykanka ayaa waxay meel mariyeen arrimihii mulka badnaa ee ka tagnaa doorashadii ka dhacday dalkaasi sidoo kale kongareska maraykanka ayaa waxay sheegeen in dayntii ka cafiyeen dowladda soomaaliya intaa waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna intaan u gudagelin baahinta warkeenna qadar xayisiisa